qofna yuusan qiimihiisa ku xirin wixii dhacay. Qiimahaaga ku xir waxa dhici doona, ogowna inaad noqon kartid qof guulsida ah oo uu dib ugu heliyo waqtiga markii si hore ka heliyey. Waa kelmada dhiirigelin oo rajo badan gelin kara saaxiibada weli ku jira noloshii hore ee Cabdullaahi, iyo ruux kasta oo isleh dib u noqosho iyo nolol dambe ma jirto. Cabdullaahiga aynu ka hadlayno waa in xaaji ama ninka naafada ah ee labada gacmood ka go'an welina la tacaalaya noloshiisa, isagoo gebi ahaanba nolosha ka quustay, rajo dhigay, iskuna keliyeyey gidaar xeebta Muqdisho geesteeda ah, balwad nooc kasta ah iyo boholyo wehella ah, ayaa waxaa maalin la kulmay Cismaan Salaad. Waa ninkan askariga ah ee bulshaduna ay u taqaan atooraha badda. Waxa ay hadda ku wada nool yihiin guri. Cabdullaahi Xaaji iyo Cismaan Salaad oo loo yaqaano atooraha badda waa laba nin oo ay wax badan oo nolosha ah ay ka dhaxayso. Cismaan waxa uu ku soo koray nolol aad u qalafsan oo hooyo iyo aabba la'aana, laakiin dadaal badan oo uu sameeyey waa uu isbixiyey oo waxa uu noqday shaqsi meel iska soo saara. Cismaan aan iraade Cabdullaahi oo isna la mid ahaa oo hooyadii aabihii isagoo yar ay dhinteen ayaa arrintaasi waxay ku keentay murugo iyo hanjab. Waxa uuna galay nolol mugdi ah, inkastoo agoonkii iyo rajaygii ka da'yaraa uu u noqday dabcan qof uu ku badbaaday oo noloshaas adag uu ka soo saaray. Hadda isku meel bay ku nool yihiin. Gaarigaas ayaan wada raacaynaa saddexdeennaba. Waxaan tagaynaa meeshii Cabdullaahi Xaaji markii ugu horreysay Cismaan uu arkay uu ka soo kaxeeyey. Umaanan imaan hoygii ama rugtii uu ku noolaa Cabdullaahi in noloshiisii hore aan soo xasuusino, laakiin waxaan rabnay in daawadayaal aan idin tusno farqiga runtii weyn ee u dhexeeya noloshii hore ee uu ku jiray iyo midaha hadda uu ku jiro. Cabdullaahi halkan marka uu yimid hadda, asxaabtiisii aad bay runtii ay iskugu farxeen. Laftigoodana waxay dareemeen in mataqaanaa qofku isbeddel uu samayn karo. Oo halkan waxaan u keenay iyaga inaan rajo gelino. Marka taas waxay ku tusaysaa in qofka aan si nabad looga samrin, in qofna aan laga samri karin, qofka aan laga quusan karin go'aan, nolol aan go'aan laga gaari karin. Cabdullaahi haye. Wallaahi waa iska fiicnaa noloshii hore iyo haddaan fiicnaa. Hadda meeshaan markaan joogi jiray iyo hadda qaabkaan u aalo maaragtay isma lahan. Waagaaseetay inta markaan joogi jiray anoo dhan nin isilmaamiyo nin waalan camalan u ekaada. Haddana Ilaah ba iga bixi ninkaaneeta Cismaan Laahi oo saaxiibkaygi ma intay ugu imaaday mana iska siinin. Markaasoo idhaa war duruuftan maxaa kuu geystay? Markaasoo idhaa haddaan kaa wado meeshaan oo yaa aan ku xanaanayay ka war hayaan dhahay sidii igu wada maskaxdeedii iyo nolosheedii oo ii soo celiyay. Hadda waa nolol fiicanaan bisaay. Meeshaan adiga inteebaad joogtay inta Cismaan uu kaa kaxin ka hor goormaa timi? Wallaahi mar hore imaaday hal sano kale inta iska joogay. Waa iska bixi jiray magaaladan kasoo qaraabo jiray, halkaanan jiifkaygu soo doono jiray, marmarna halkaanan iska joogi jiray. Labadan gacmood goorma yacni ma ku dhalatay, mise way kaa gobol taariikhdaada naafanimo? Wallaahi naafanimadeydii waa 1992 anoo bam ku ciyaaraya markay dagaalada joogsadeen Habargidir Abgaal markay isdagaalayeen. Aan bam yaro intaan waxaan isdhahay maxay yihiin waxaan markaan ku ciyaarno ay ugu qarxeen. Sidii aan markaan oo dhaawaca laga qaaday isbitaal lii geeyey markaan
نروش سيدي هذا بوح أي قيمة يتدن لهذا هاي مركا اللي سعاوي أو واح اللي استرو سو مالو دو وادد إسقرب قبتا حلية دا عدق تدا إدهين مارت أصحاب أنا دي إدو حرنا إدهين نص وطوب عروة إيو مع متقانا إيو مركب إيما ميشان ملعن حيات إيان بان كذا نص وطوب إدهين سيلا استرتيد ميشان أسوء أدي أنا وطوب أيو مارت إيو ليفنا أن كجرو أو حقر في عبد الله سو ميشان جودو أو كولا عبان shaqadi ahay iyo macnaha wixii aan duubay waaba iloobo waa soo arday asaa u maaday calosha ay hortay meeshaana waa fiidiyo oo ku soo dhicirto asidi kool u cabuya saan u cabuya markii arkay walaash walaalkay calosha ay hortay markaas waxa dhaani oo tobar nadii meeshaan aan ka wadno oo maartay noloshaada bedelno oo dhaqan celin u geeyo oo waxanaaneeyo sidoo kale taa wuxuu dhahay inii oo muxmo tiyara u ahay meeshan waa ana naftirkay waa dhibsaday hadda i wadiin oo meel aan igeesid tiyara u dhay igeey markay dad badan oo maartay ana asxaabtii ay la soo hadleen dad tiya macnaha maartay ruu dhiri jeliyay oo dhaani oo ninkan meesha ma anfaceyso tawad sidii meesha uu waday meel xanaana geey dhaqan celin ah lix bilood soo dhameystay sida hadda u jeediin lix bilood markuu soo dhameystay oo meesha ka soo baxay een xaafadii ayaa keenay waxa dhahayni oo meel kale ma aadaysid ana ila joodeysa een asirna meel uu aadamo bahaysan sababtoo ah atoo meel aadi lahay xataa maanta meeshaan uu iman lahay markii waxa islaa intoo meeshaan iman lahay asiraha kula joodo oo isla jooda een asir waxa waayay hooyadii aabihiis ma noolo way dhinteen anina hooyadii aabihiis ma noolo way dhinteen kaliya waxaafad ku ahmo waa iswaylsanina anay asii waa iswaylsanina hadda isla joodna ma sha Allah wax ka laysan ma lahan markii walaalaha Soomaaliyeed waxa ka codsan lahay maanta walaalkeena uu caafimaad qaba een waxa ka codsanaya in mustaqbal u baahan yahay een hal gabar oo yarna maartay uu haystaa in aad iyo aad u soo caawisinaa idinka codsanaya sheekadan waxa ay ina baraysa in uu sanba jirin qof nolosha si toosa uga dhacay ama uga dhici kara ilaa in loogu talagalo ama uu isku talagalo ma ahane maxamuud soofay sana 5 tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxa kamida waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet